waxaa caawa degan xaalada magaalada laas caanood oo toddobaad ay ka socdeen dibadbaxyo waaweyn oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dibadbaxyadan sababay khasaareha isugu jira dhimashada iyo dhaawac ah ayaa ka dambeeyey kadib markii goor habeenimaha lagu dilay magaaladaasi allah u naxariistee marxum hadraawi sanyare oo ka mid ahaa foolaadka dhallinyarada gobolka sool dhinaca kale waxaa aawa go-aan khadadka internetka iyo korontada magaalada laascanod kadib markii ay xukuumaddu ku amartay in shirkadaha adeegyadaasi bixiya la jaro sidoo kale xukuumadda somalilan ayaa ganacsatada ku dhaqan magaalada laascanod ku amartay in ay diba furaan meheradahooda kuwaasi oo ka warwareegaya maadaama ay ka baqayaan in dibadbaxyadu ay galaaftaan hantidooda ganacsatada ayaa xukuumadda u sheegay in wakhtigan xaalada ka jirta magaaladaasi aanay u damaanad qaadin in ay dib u furaan meheeradahooda ganacsiga cabsina ay ka qabaan in had cad la boobo xukuumadda talada hayste ee somalilan ayaa weli si faahfaasan uga hadalaa xaaladda magaalada laascanada khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii magaaladaasi ka dhaxay iyo weliba cidda laysay dadka ku dhintay magaaladaasi ee aanadooda la baadi goobayay wasiirrada kasoo jeeda deegaamadan ayaa iyana marar kala duwan warbixinta la hadlay waxaana ugu dambeeyey wasiirka warfaafinta saleebaan cali koore oo xusay in ay bixinayaan maqta dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadihii laascanood ka dhacay dowladaha soomaaliya iyo maraykanka ayaa iyana baaqyo nabadeed kasoo saaray xaaladda magaalada laascanood waxaanay ku baaqeen in dib loo soo celiyo amniga magaaladaasi lala joojiyay wax kasta oo wax wa u dhimi kara nabadgelyada geesta kale madax na dhaqameedka soomaalida ayaa siyaabo kala duwan ah uga hadlay arrintan waxaanay qaarkood ku baaqeen in la dejiyo xiisadda colaadeed halka kuwo kalena ay ku taliyeen in somaliland ay ka baxdo guud ahaanba gobolka sool